يا ويقول أكتا عشرف نوع أنا هو كوكيل مدحوينا جمهورية الصومالي الآن وأنه سياسة دي سفلين يحسبك كل مية إن البلنقات كي ضدك أي أو بلنقات إن ميل في عن لمرينا إن ضدك بيحرا وفتي بلدنا هو قامين يو وزيرك وسارة دورمان تخيرات كبيا الصومالي الآن سلابان يوسف علي كورو أو هيليو وزيرك وسارة دورمان تبيرا الصومالي الآن أحمد هابني يقار كم إذا قسمه واحد رأوا سارد بيها يسوع قاري قبل كجبلي وحنا وقرين سود وين مقام غير سرايا لقوا قبلي دريت كم قال هذا عرب سيو وحنا والله سكو سود ويجي بعد ثابت فيك قبل كجبلي قريت عبد عبد الله يسوع كله قدومي هذا دقمة عرب سيو يسوع كله بقولك من الشعب كم قال هذا دقمة عرب سيو وحنا لورد جيرو كعسان كاه أصحاب كاه كرامة يشرفت ما ذا inta si ka dibna wafdiga wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ayaa xadiga ka jaray ceelbiyoodkii saddexaad ee laga hirgeliyo magaalada Arabsiyo taasoo hirgelisay wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee Soomaaliland ceelkaas oo dabayl doona baahida biyo la'aaneed ee magaalada Arabsiyo goorna waxa halkaas ka hadlay isuuga biyaha gabiley gaasimaha ceelasha bartaabka gobolka gabiley mudan wasiirku kusoo dhawaa ceelkii saddexaad ee yeelato wakaaladda biyaha degmada Arabsiyo oo aynu maanta xadiga ka jarayno elkani waxa u dhameystiran dhamaan facilities ki haday tahay solar ti oo xilliga cadeed taagan tahay shaqeyn doonta een iyo jinki sidoo kale labada eele kalena facility kan ay leeyihiin marka elkani wuxuu soo kordhin doonaa wuxuu ku soo beegay xilli ay magaalada xadigeedu ka kordhay awoodii biyood ee ay lahayd labada eele kale marka xilliga ugu baahida wanaagsaneed ama wax tarkeedu ugu muhiimsanaa ayuu ku soo beegay aad iyo aad ayaa loogu dirsan doonaa haddii dadka deegaanka tahay oo culays badan ay la shaqo kale ku jiray iyo haddii ay tahay wakaaladda biyaha Arabsiyo oo ka wac badan ku jiro ee Saleema Cali Koore saacad wasiir waxa tahay wasiir aad aanu kugu hanweynahay wasiir wax qab wax badan qabtay ba tahay hore imikana aad baanu kugu faraxnay runtii markii aad soo timiday halkani biyaha Arabsiyo waa ceelkii saddexaad runtii sida laga dhawaajiyay biyo fiican ay imikana way haysaa لكن wakaaladda Arabsiyo laba qodob ka dhiman laba qodob oo aad u muhiim ah ka dhiman oo aan idin ka codsanayno wasaaradu labada qodob inay dhameystirto qodobka koobaad magaaladu way ballaaran tahay magaalada intii biyo ku jiraan 40% bay magaalada biyo ku jiraan imika inta kale waxay magaaladu u baahan tahay biyo gelin ballaaran bay magaaladu u baahan tahay biyo waxay ka qaatay rool culus ceelkan sidaad ogtiin ceelkan wuxuu qodan yahay 110 mitir oo hoosa waxa ku jira bam koob iyo tobana waxa ku jira solar 240 xabo oo solar ayaa saaran oo xabadii taa 390 watt waxa uu yaalaa engine 540 kefiyaya waxa dhisan qolkii caretaker roomka waxa dhisan elevated water tank 20 mitir kubi qaada waxa dhisan laba dar oo xoolaha waxa dhisan xabad kiyaasta oo dadu ka cabo sidoo kale wuxuu ku xiirsan yahay 1 km kaga xiirsan yahay baybka magaalada Arabsiyo waraabiya oo transmission pipe line baa ku jira ilaa 1 km oo tacabkii wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha waa tacabkii xukuumadda aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta aan xariga ceelkan ka jarno aynu maanta ku iba furayno ceel biyoodkii saddexaad ee degmada Arabsiyo leedahay odayaasha hooyooyinka dhamaan waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu een runtii gudoomiyaha degmada Arabsiyo oo inala joogay oo qayb la xaalay oo aad u miisaan leh maanta hawshan iyo abaabulkeedaba lahaa xalayna juhdi badan geliyay maadaama wasiir culisi gobolka imanayo iminkana hawl shaqo soo dhacday ayuu maqan yahay waan u cudurdaarayaa waxaan filayaa gobolka wasiirku kuma cusba dhowr jeer hore u yimid mashaariicda iminka socotaana waa mashaariic uu qaybisa uu ka sii ahaaba gabagabada halkaas ka hadlay halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka beeraha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Soomaaliland dan xadi ka jarka ee ceelkan biyaha Arabsiyo waxaan kaloon aad ugu mahadnaqayaa mulkiilaha beerta ee hibeeyay dhulkiisii qarankiisii Soomaaliland maxaa hayday ugu hibeeyay in maxaa hayday biyahaas wadankiisa iyo ummadiisa oo maxaa hayday ugu tabacrooco saaxiibkay kuma cusba oo muddo fara badan buu ka soo shaqeynayay tacabkiisiina maanta wayna ka arkayna ilaahayna maxaa hayday tacabka iyo juhdiga iyo dadaalka uu geliyay ha ka baal mariyo waa sunaha dawladnimo in aanay xilku u meerto noqdo kulbo wasiir meel loo dhiibo wasiir kasta oo maxaa hayday u qalma oo karti awoodeedii aqoonteedii leh
umaamulo meesha uu ka shaqeynayo waxa ka muuqataa in eel magaalada sidiisa ugu filan isagu yahay haduu labada gelinba shaqeeyo kuwa kalena uu kaabi doonaa way isku nasin doonaan magaalada waxaan qiyaasayaa sida ninki odaygaha sheegay oo xagga qasabadaha iyo magaalada in guryaha la gaarsiiyo mooye inay biyo ahaan hadda rabsii ku filan yihiin ayaan qiyaasayaa kama maanacayno haddaynu kuwa kale u helno laakiin hadda waxay u egtahay inay ku filan tahay waa runtii waxaan wakiil uga ahay wasaaradda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse biixi cabdi iyo xisbiga kulmiye oo ah ballanqaadadiisii ay qayb ka tahay in dadka biyaha la gaarsiiyo magaalooyinka iyo baadiyahaba sida horena wax badan baa loo qabtay hadda sida pipelineka ku soo jirta ama aanu rajaynayno inaanu helana kuwa badan oo dambe ayaa la qaban doonaa fakarka in magaalooyinkan la jarjaro markaan wasiirka ka ahaa ayaan bilaabay wajaale iyo gabiley iyo carabsiyo sababtoo ah luqunta isla galeen xafiisyadooda iyo qaabkooda looguma talagelin wakaaladaha in un korka lagaga shubo lacag iyo dollar lagu wado laakiin marka la gaaro oo la soo gaarsiiyo meelay iska maamuli karaan wixii ka dambeeya dee inay iyagu isla wareegaan ma la wareegaan mas-uuliyadooda wey oo weliba marka ay development-na ku sii daraan oo horumar ay sii sameeyaan wakaaladda carabsiyo way joogtaa maanta xilligan wixii ka dambeeya inay xagaheeda isku taagto askadig wafdiga wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha ayaa usoo kicitimay deegaanka Bator ee gobolka Gabiley oo ay xadhiga ka jareen ceelal kala duwan ee deegaanka Bator oo wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland ay ku samaysay solar system si looga baaqsado kharashkii ku bixi jiray shidaalada faraha badan leh wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Soomaaliland lagu taagan ballanqaadkii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ahaa in dalka ay gaarsiiyaan biyo ku filan iyadoo tallaabadaasi la amba qaadayo ayaa mashaariicdan laga hirgeliyey gobolka Gabiley waxaa deegaanka Bator ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha ee Gabiley Maxamuud iyo sidoo kale maareeyaha wakaaladaha Soomaaliland sidoo kale halkaas ka hadlay barsaabkurinka gobolka Gabiley iyo sidoo kale wasiirada wasaaradaha horumarinta beeraha iyo sidoo kale biyaha waxaan ku kabnaa 1200 oo fuel oo shidaala guri kasta oo magaalada ka mid ah ama taa ka saarnaada ama hoos saarnaade dhayaanad biyaha uu helaa waana hagarlaan inta muddada aan joogay inaan 54 xaafadood aan biyo ballaarin ugu sameeyo aan 1 inch ama 2 inch ama 3 inch aan geliyo biyihiina maga way helaan wax kaliya waxaan ugu arkin magaalada 136 ayaanu biyaha siinaa magaalada aad bay u fiday kolay extension ayaan sugannaa pipeline-ki extension-ki in magaaladii la baahiyo waayo taangigii sare ee biyuhu ka imanayeen magaalada dhan walba waxay u dhaaftay 5 km magaaladii waan inuu ugu yimid halkan booqashada xadhigana nooga jaraya aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waana soo dhaweynayaa wixii hadba noo harsanno kulli waxbaad nagala qaban doontaan haddii Alla ilaah saleebaan aad baan isugu fiicnayn markii waruu joogayba waxay noqotay saddexda ceel in loo saaro solar maalintii waxay soo saaraan ceelashaasi solartaasi waxay soo saartaa 1500 mitir kuyub bay soo saartaa wasiir culays badan bay ka dulqaaday tan oo qura maaha wasiir burcayna aynu saarnay 7 ceel oo solar ah berberadiina tigi doontaayo aynu saarnay solar diimaha uu sheegay wakaaladda culayska saarnaa baynu ka dulqaadnay wasiir waxaad ogaanaysaa wakaaladdan inay la tartamayso wakaaladaha burco iyo berbera oo aanad sidii hore kula xisaabtami doonin oo ay noqotay wakaalad weyn shaqaalaheedina kobcay magaaladiina ay biyaha gaadhsiisay saasayn wasiir aynu kula xisaabtami doonaa waa solar systemkii magaalada Gabiley waraabinay waa ceel 1 iyo 2 marka insha allahu tacaala kulliba waa guulaha aynu taabanayno aynu ku faanayno oo qarankana soo kordhay shacabka reer Gabiley soo kordhay oo naga mahadnaqnay wasaaradda biyaha oo midhadhalkeedii lahaa wasiir Saleeban Cali Koore mark bilowgeedii hore aakhirkiina maanta Ilaahay ku soo beegay waxaan filayaa Ilaahay idimkiisa inaan dadaalkeynta wax ka sii badanaan hore wasiir solarkan ay wasaaradda khayraadka biyuhu ay hirgelisay taa macnaheedu waxa weeyaan markuu inay qaranku tashado ay shicibkuna ay garab istaagaan la isku duuban yahay ayaa horumar la sameeyaa horumarkuna dhaqaaqa waxaan xasuustaa maalmihii jiinada hore la keenayay oo wasaaradda maaliyadda ka mid ahaa
عشودافيد اللي سميني وقصح حنا وسير كارة ما أنت نفر حلا بعض بيت هاي إن سولر تي وسنا وحرقة كشر يوم تام عنه يجوا حويان دذالك يشوه دجا إياه وناج وقلي وسارده إن لوج مر مواي إن شاء الله إن تا إن كبدنا لغفل يو سيدي هراء كرتيدا إياه شرفتا إياه مسؤولية إحترام كل هيد أو مسكح لي لو حكوا شرط إني وش عليه إل إيشن كدوان يسيستم إيشن كدوان أيش ما ألف عام بنا نوم مرسى ما ألف عام بمرسى قبل إنه حنا سلية هاي وارون والله صدر دار من قلة دي عربسيو قبل إنه حنا سلية هاي هذا قلة ده سنة كجوان سيستم كا يوين عجيه ده شو تحت أكس هل بانك هذا مريه ده وحبو شيء إنه مال في عن وحسوم مرينا يوشيغي وحنوبها نهاي تاسو دادكو وضا تابتو بقول كيب اللي حيسو دنبا مقالة اللي ورابي آبات تري لكن وحنوبها نهاي ناد بقول كيب بقول قاعد كيب بقول إن مقالة بيهو قاعد بقلو باهي وكاردوه سياسة دا لورد سي وحاوي إنه وكاردوه إسوضا إن لغو صور نغ نغ دول لغو صور نغ نغ دول عكس الدولة دا يشيرك الدولة دا لقالي يهدي مر ليدين لقاتشيو وهذا المرمين ما قشر ما ماشى كادر يا ذو تاي مرق ها سو ما ذكر مر يلا بو يصدق طلع هذا اللي يكسره ها تسيس يا ويوقته وعشرفنا أنا وكو كيل مدحوينا جمهور الشمال الآن وأنا سياسة دي سفلين يحس بك كل مية إن البلقات كي ضدك أي أو بلقات إن مال في عن لمرنا يندتك بيحرا وحان قجنا دولته إلى لحدنكي إلى كل ميه كواد إيه أنت ما أنت لسي أما نعم هالنقطة أما بيها النقطة إن أنت بدنت هاي لسمية حكومة دي كل ميه ومدحوين وجامني حبا ويا وقت بدن لقاعة قاعد أنا جو عدنا إيه وان أقعنا رومر كمرك وزير عسبي مالي ماد كان بين باب بلعب كان أي مادة كورة أي مادة هبل باي مادة واقع من وقت أفر إيه الله بعطين سنة كهرباء مزيرة أنا وحن ولا الله إنك شقي حبد ورابي وحورن كذي كاسانة ديروه الله هو نهارست أنا ورني كي مسؤولية ده كصباح أدير بانوا آه وقول بانا دير رجيم